wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya maxamed cabdirasaaq abubakar oo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya uu 19-kii bishan u magacaabay xilka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka soo laabtay dalka dibaddiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee aadan cadde wasiirka waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda oo uu ka mid yahay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore ee xilka lagala wareegayo ee wasaaradda arrimaha dibadda xildhibaano iyo wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi arrimaha dibadda oo wadajir ula hadlay warbaahinta ayaa in labaduba soo dhoweeyey isbeddelka lagu sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya aniga iyo saaxiibada halkan yimid oo wasiirada u badan wasiir bidhaan wasiir xayir wasiir belal iyo dadka kaleeto diblomaasiyiinta iyo xoogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo saaxiibada waxaa farxad noo ah inaan saaka soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda saaxiibkay maxamed cabdirasaaq maxamuud abubakar waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ii ah in ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu ii magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka soomaaliya magacaabistaas oo uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajona soo dhoweeyey iigu hambaliyey iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka sida amniga siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto waxaan filayaa in rajaynayaa in waqtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane axmed ciise cawad aan halkeedii ka sii wadi doono nuuruddiin culujoog universal tv garoonka aadan cadde muqdisho